madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa diblomaasiyiin iyo danjiryaasha dalalka saaxiibada la ah soomaaliya ee ka howlgala magaalada muqdisho casho sharaf lagu maamuusayay toddobaadka xorriyadda ugu sameeyey madaxtooyada soomaaliya waxaana ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ra-iisul wasaare xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer yuliiso wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda soomaaliya iyo marti sharaf kale madaxweynaha soomaaliya ayaa uga mahadceliyey taageeraha ay soomaaliya la garab taagan yihiin beesha caalamku isagoo xusay in taageeraha beesha caalamku ay qayb libaaxa ka qaadatay horumarka xawliga ah oo ay soomaaliya gaartay sida aad ka warqabtaan soomaaliya waxay sannadihii lasoo dhaafay samaysay horumar xawli ah waxaana ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladdeedu ay gaartay guulo waaweyn intii aan talada hayay walow ay caqabado jiraan dhanka dhaqaalaha soomaaliya waxay horumar la taaban kara ka samaysay la dagaalanka musuqmaasuqa sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo buuxinta shuruudaha deyn cafinta ee hay-adda lacagta adduunka IMF la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dib u habeynta hannaanka dowladnimada ayaa dowladdeenna suurageliyey inay si joogtaa u bixiso mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo in meesha laga saaro dhaqaalihii yaraa ee aan haysanay ee la lunsan jiray waxaa intaasi dheer dowladdeennu waxay ku guulaysatay inay xalliso gadaloolooyinka hannaanka maaliyadda waxaa naga go'an inaan beesha caalamka kala shaqayno dib u habeynta hannaanka dowladnimada heer federaal iyo heer dowlad goboleed mudanayaal iyo marweyn marka laga yimaado caqabadaha dhanka amniga waxaan aaminsanahay in soomaaliya ay leedahay mustaqbal ifaya tan waxaa caddayn u ah doonista xooggan iyo adkaysiga shacabkeenna oo si adag uga hor yimid argagixisada mar labaad ayaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo in dowladda soomaaliya ay ka guulaysanayso cadowgeeda ayna ka go'an tahay inay horumar ka gaarto dhan walba waxaan jeclaan lahaa inaan beesha caalamka uga mahadceliyo taageerada hagarla'aanta ah ee ay ku kaalmeynayso shacabkeenna waxaan idiin sheegayaa inaan dadaalkiinnu noqon doonin hal bacad lagu lisay taageeradiinnu waxay qayb libaax ah ka qaadatay horumarka aan gaarnay sannadihii lasoo dhaafay halkan waxaan u joognaa inaan saaxiibadeenna caalamka kala shaqayno sidii mustaqbal fiican loogu abuuri lahaa dadkeenna ugu dambayntii dowlad iyo shacabba waxaan naga go'an inaan dalkeenna hore u dhaqaajinno isla markaana aan dhisno dal dhexdiisa nabad ah dalalka dariska ahna nabad kula nool mahadsanidiin cabdixakiin maxamuud cabdi star tv muqdisho